Beeralayda ku dhaqan deegaanada dowlad goboleedka Jubaland ayaa sheegay in cabsi ay ka soo wajahday kadib markii ay sheegeen in xilli roobaadka la gudagalay wabiga Jubana ay ka cabsi qabaan inuu fatahaad sameeyo. Qaar ka mid ah beeralayda oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in dhibaato kala duwan ay ka soo wajahday xilli roobaadka, waxaana wasaaradda beeraha iyo waraabka dowlad goboleedka Jubaland ay ka codsadeen in ay xiraan meelaha laga yaabo inuu webiga fatahaad ka sameeyo. Waa fara dhib weyn lagu hayo xilli roobaadka la jooga. Hadda waxaa joognaa xilligi oo wax la tabcan lahay, lama tabcan karo intay beeraha farahasaas u furan yihiin. Baahida baahideedlan ku jirnaale. Marka waxaan codsanaynaa oo dhammaan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed waxaan ku codsanaynaa in farahas nalaga xiro, wax nalaga qabto. Haddii wax kale la waayo, hataa gaadiid haddii la waayo, hataa annaga nafsadeena islaabiibinayna oo loorar iyo waxyaala bakeeri shaaca ku cabna iyo waxyaala noo soo qalqaaliya, waxyaala inoo soo qalqaaliya ayaan codsanaynaa annaga xooggeena koreyna. In xilliga guga roobka la gaaray, in farihii ay furan yihiin, in la xiro, in laga caawiyo beeraleyda, waa sida aad aragtaan waa tabardaran yihiin. Ee hase ahaatee annaga dad ma barya bari ilaaha iska leh. Webigii sidaan loo galay waa nagu furan yahay. Wax qabasa weli kama hayno maamulka Jubaland. Waxalaal wixii il ahaa oo nagu soo biyaha nagu soo daaya waa nagu furan yihiin. Wallaahi ma yara ilaa jiibay annaga hadda intaan ka gaadhno oo ciidamadu ay degan yihiin, jiibay baa ugu sarreysa. Aduu ilaa 12 ilood ama kala yaraadaan ama kala weynaadaan wey way sii kala daran yihiin. Laakiin waxaa ku jira faro waaweyn oo jiibay oo kale 3 farood baa ku jirta, warkooy far weyn baa ku jirta iyaduna oo aad u weyn oo u baahan makiinad aan xataa waxa lagaga qaban karin. Deegaanada dowlad goboleedkaasi Jubaland ayaa meelo badan oo ka mid ah waxaa ka bilowday xilli roobaadkii. Dadka beeraleyda ah ay bilaabeen inay u diyaar garoobaan tabcashada beerahooda. Zakariya Cusmaan Cabdi, warbaahinta City, Jawhar.